السلام عليكم دمان صاحبة كحرة يوتيوب channel كينا يو فيسبوك بيج كينا با دكتور كوليرا تيوب وحان رجينيا إناد في عانتين ماقعيقو وفيسال كوليرا كسو دوا دا مقال عصب مقال كينا ما انتا وحانو قهد لدونا اسبوع عوغو هرية اي اوركا على مدها اي هوية دا اوركا الله يلا كل ميكرتو موضوع عاني وحانو قن دونا موضوع سيجوك تاونو هاد لدونا وينو كبلا بدونا اسبوع عوغو هرية اوركا إلا ايو هويدا انت اي كدليسو حالدا اي لكل مدونتو مامادا مركي اوركا قادو إلا ايو دالمادي دا ينك هاد لدونا ولي باسي عصبع سبوع عوغو هاد لدونا دو اي بايدمو انيغو وغوفا ايدينينو هويوينكا كو عصب اوركا اي حالدا لكل مدونان حد بحيركو مرا اوركو دا يو علمو هدا سيدو او اسبدل دا او سامينا يو حرمركا او سامينا انتو عالو شوكو جرابا هدو اي بايدمو اسبوعاني waxaanu ka hadli doonaa calaamadaha uurka xilliga hore isbuuca koowaad ee uurka hooyadu maxay la kulmi kartaa maxay filan kartaa calaamadaha ugu horeeya uurkana isbuuca ugu horeeya muxuu yahay waxa laga yaabaa inaad maqashay in uurka loo tiriyo laga bilaabo maalinta ugu horeysa ee caadada laga dhaqdo hadaba sidaas ima ahan isbuuca koowaad waxa bilowda bacriminta ukunta gabadha lama dhigi karo uur ayaad leedahay balse isbuuca koowaad waxaa loo tixgelin karaa in uu yahay isbuuca ugu horeeya uurka calaamadaha xilliga hore ee aad arki karto ee la filan karo inaad uur leedahay waxaa ka mid ah kow caadada oo aad weyso haddii aad ku jirto xilligii caadada ku iimaan jirtay ama toddobaadkaadii oo aad weyso caadada waxaa laga yaabaa inaad uur leedahay balse calaamadani waxay noqon kartaa mid iska caadi ah haddii caado wareer aad qabtid يعني حلي أي كوي ما نجرتي حلينا أي كام ما قنان جرتي هدي عطا يقف كنو عاسيا إلا ما دي هكار أوري يطلي هاي لكن هدي وريق عادة دو سحيني هاي أو حلي كوي ما نجرتي أو آت ويسو وحالاقة يابا إن آت أور ليد هاي على مدى الله باد أوركا حلي يدو أغو هوري أوركا سكوار كرتو حكامي دا إسبدل دا ناسها حلي هوري أوركا إسبدل دا هرمونا دا أيا لغا يابا in naasahaagu ay ka dhigan ku xanuunaya oo danqanaya barar iyo xanuun naasaha waxay u badan tahay in ay yaraadaan dhowr toddobaad kadib marka uu jirkaadu la qabsado isbeddelada hormoonada saddex lalabo lalabo matag la socda iyo lalabo aanan matag la soconaynba xanuunka subaxlaha ah kaas oo dhici kara waqti kasta oo maalin iyo habeenba ah wuxuuna badanaa bilaabmaa hal ilaa laba bilood kadib marka aad uurka yeelato si kastaba ha ahaatee habeenka qaarkood waxay dareemaan lalabo goor hore qaarna lama kulmaanba lalabada iyadoo sababta lalabadu xilliga uurka leh aysan caddayn haddana khubarada caafimaadka waxay sheegayaan in lalabada xilliga uurka ay sababaan hormoonada uurka kuwaas oo door ahaan ka qayb qaata isbeddelada hormoonada calaamada afraad ee aad isku arki karto xilliga hore uurka waxaa ka mid ah kaadi badan waxaa laga yaabaa inaad aragto kaadi badan intii caadiga ahayd ee aad kaadin jirtay in ka badanba xadiga dhiigga ee jirkaagu uu kordhaya xilliga uurka taasoo keenaysa in kelyahaagu ay soo saaraan dareere dheeri ah oo ay ku shubaan kaadi heestaada bladderka shan qandho iyo cuntada oo laga go'a lix daal daalka ayaa sidoo kale ka mid ah calaamadaha uurka xilliga hore si kastaba ha noqotee sare u kaca heerarka hormoonada ee progesterone inta lagu guul jiro uurka waxay gacan ka qaataan heerarka isbeddelka ee daalka calaamadaha kale ee isku arki karto waxaa ka mid ah muudka qofka uu isbeddelo yacnii dabeecadda qofka oo isbeddesha hormoonada ku shaqada leh dareenka oo xilliga jirkaaga uu ku jiro ayaa ka dhigi kara qofka qof dareenkiisa aan caadi ahayn isbeddeladani dabeecadda ayaa sabab u ah isbeddelada hormoonada uurka sideed dibriyo isbeddelada hormoonada xilliga uurka ah waxa uu keeni karaa inaad dareento dibir oo la mid ah sida aad dareemi jirtid xilliga bilowga caadada sagaal dhiig yar oo ka yimaada xubinta taranka dhiig yar ee lagu arko xubinta taranka wuxuu noqon karaa mid ka mid ah calaamadaha ugu horeeya ee uurka waxaana loo yaqaanaa dhiigbaxa beerista wuxuuna dhacaa marka ukunta la bacriyimay ay ku dhegto xuubka ilmagaleynka qiyaastii 10 ilaa 14 maalmood kadib ee uurka toban calool majiir dumarka qaar ayaa la kulma majiirkani halka qaar kalena aysan la kulminba calool majiirka kow iyo toban calool istaag calool fadhi constipation sida u taqaanidbo ayaa isku arki kartaa xilliga ugu horeeya uurka
isbeddelada hormoonada ayaa keeni kara in nidaamka dheefshiidka uu hoos u dhaco, taasoo keeni karta calool istaag ama calool fadhi. 12. Cuntada oo ka hor imaata. Markaad uur leedahay, waxaa laga yaabaa inaad dareento urta qaar oo dareenkaagu dhadhanka ayaa isbeddeli kara. Sida calaamadaha kale ee uurka intooda badan, duqyadani cuntada waa lagu nici karaa, taasoo sabab u noqonaysa isbeddelada hormoonada. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta oo aan ugu hadlaynay isbuuca ugu horeeya ee uurka. Waxay noo ballanaa muuqaalka xiga oo aan uga hadli doono isbuuca labaad ee uurka. Haddii aad soo gartay ilaa dhammaadka, waxaan ku leenahay Rabbi ha ka raali noqdo. Fadlan muuqaalkani la wadaag saaxiibadaada. Salaam.